madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni ayaa waxa uu maanta safar ku marayaa qaar ka mid a deegaanada gobolka nugaal iyadoo uu safarka uu halkaasi ku tegey iyo socdaalkaasi uu jeedkiisu ahaa inuu madaxweyne deni uu dadka deegaanadaasi ku wacyigeliyo in dadku ay ka qayb qaataan doorashada shan iyo labaatanka bishan loo madlan yahay madaxweynaha ayaa fagaare kula hadlay bulshada soo dhoweysay waxaana ugu baaqay in dadka deegaankaasi ay su diyaariyaan doorashada golayaasha deegaanka ee shan iyo labaatanka bishan aynu ku guda jirno loo madlan yahay wuxuuna muujiyey in dadka codaynaya ay madaxdooda doortaan waxna ugu weyn ee xukuumadda buntland ay sugayso ama hiigsiga weyn ay tahay sidii dadku ay madaxdooda u soo dooran lahaayeen iyaga oo qof iyo cod ku soo doortay hadalka madaxweynaha buntland saeid cabdulaahi deni oo ku leeyahay dadku waa inay soo doortaan madaxdooda iyago oo qof iyo cod ku soo dooranaya ayaa waxa uu muuqda miduu ugu jawaabayo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo markaasi shalay ka hadlay khudbadu ka jeediyey mid ka mid a masaajidada ku yaalla magaalada muqdisho oo uu kaga hadlay xaaladda deegaanada puntland gaar ahaan doorashada qofka iyo codka ah ee puntland kaasi oou madaxweynaha dowladda federaalka ku tilmaamay mid markaasi khatar ku ah dadka deegaanada puntland isla markaasina uu ku baaqay in dadku waxa ay markaasi iyagu rabaan ay xukuumadda buntland u qabato waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanada gobolka nugaal ka tirsan ee madaxweynuhu uu maanta markaasi booqday ayaa waxa ay soo dhoweeyeen safarka uu ugu yimi madaxweyne deni isla markaasina uu kaga wacyigelinayo arrimaha doorashada la xidhiira dhinaca kale doorashada <muchas> shan iyo labaatanka bishan loo madlan yahay in laga qabto deegaanada puntland ee xukuumaddu ay ku dadaalayso ayaa waxaa markaasi ka jira oo hareeyey khilaaf weyn kaasi oo u dhaxeeya qaar ka mid a siyaasadda oo madax hore uga soo noqday puntlan iyo weliba sidoo kale ururada siyaasadda oo diidan habka uu madaxweynuhu wax wado dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynuhu shiriyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada islamarkaasina uu kala hadlay in ururada waxkabeddel lagu sameeyo islamarkaasina ay shan xusbi soo baxaan taasi oo dastuurka puntland haba yahaatee meel laba kaga jirin isla markaasina ay si weyn uga soo horjeesteen siyaasiyiintaas sida weyn ugu dhoun daloola xaaladda deegaannada puntlan oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee puntland iyo weliba qaar ka mid ururada siyaasadda oo arrintaasi ku tilmaamay mid markaasi xadgudub ah dastuurka buntlandna aan haba yaraatee ku qornayn isla markaasina sharciga aad mooddo in lagu xadgudbayo Ka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha puntland ayaa waxa uu ku dhaga adeygaya in uu sii wato arrimihiisa markaasi doorashada qofka iyo codka ah taasi uu doonayo inuu guul ka gaadho inta uu xilka hayo qaar ka mida siyaasiyiinta ayaa dhankooda waxaay ku dhaliilayaan in madaxweynaha iyo xukumaddiisu ay doonayaan inay muddada kororsadaan maadaama aan wakhtigan laga gaadsiin in la qabto doorasho qof iyo coda siciid xasan faarax kayenen wararka buntland u doono somaali sudanes hosbitaal daryeel dawayn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somaali sudanees waa badqabka bulshadeenna